يا محمد علي مدوبي ولا بدو دبا كميدا سراكيشي ugu sirsirayay ur siyaasadadkii xaqsoor ayaa maanta shir jiray ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen una kamida ur siyaasadadkii xaqsoor iyagu ku biiray xisbi muhaafidka talada dalkan haye kulmiye masuuliyiintan ayaa tilmaamay in dadkaasi ay ahaayeen kuwa laaftoobtay isla markaana laga lahaabay yiraahdeen dana gaar iyagoona tilmaamay in ur siyaasadadkii xaqsoor mowqifkoodi aanu marnaba waxba iska bedeli doonin isla markaana aanu waxba yeeli doonin masuuliyiinta arrimahaasi hadlaya ayaa waxa yiraahdeen sidoo kale mas'uuliyiinta ka tirsan ur siyaasadeedkii xaqsoor ayaa waxay wax lagu xumaado ku tilmaameen in wasiirro iyo xildhibaano ku jira xisbi muxaafidka talada dalkan haye ee kulmiye ay sheegteen inay ka mid ahaayeen ur siyaasadeedkii xaqsoor isla markaana ay warbaahinta u soo bandhigeen inay ku biireen xisbiga kulmiye mas'uuliyiintan oo markii arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen